assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh daawadayaasha qiimaha badan kulanti wanaagsan kuna soo dhawaada faallo ama falanqeyn ama taxliil aan ka samayn doono isku aadka english premier league oo lasoo saaray xilli ciyaareed cusub 2022-2023 waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadka maanka ku yisiin ama u baahan tihiin inaan la wadaagno kuwaas oo dabcan ku xindaaban english premier league daawadayaasha qiimaha badan xilli ciyaareedka cusub english premier league wuxuu bilaaban doonaa 12-ka September waxyaabaha isbeddel ku dhaha EPL waxaa ka mid a sanadka ama xilli ciyaareedka ama jiri doonta nasiino iyadoo xilli ciyaareedka hore la qaatay winter break kadib markii 2 toddobaad aan la ciyaarin bishii febraayo laakiin sanadkan waxaa la leeyahay waqtigu aad iyo aad u yar iyo tartanka yurada xagaaga dambe isku diyaarin doona awgeed ma jiri doonta nasiino sidoo kale tan waxaa la sheegay daawadayaasha qiimaha badan FA Cup-ka oo ahaan jira dabcan haddii 2 kooxba dhac galaan in isku celisho kulan replay ah gebi ahaan meesha waa laga saaray si jadwalka mashquulka loo yaray sidoo kale tartanka Carabao Cup-ka markii lasoo gaaray semifinaalo nidaamku wuxuu ahaan jiray 2 lug in la ciyaaro laakiin haatan waxaa laga dhigay in hal lug kaliya lagu kala bixi doono waxaa la isku dayay doonaa marka si kastoo wax loo beeqaamin karo dhanka waqtiga in aad iyo aad loo ilaaliyo ciyaarahan dabcan faraha badan english premier league la yareeyo inkastoo aan la yareyn karin marka waxaa laga faa'iidaysan doonaa jadwal kasta oo laga faa'iidaysan karo bal marka aanan ku bilaabno 7-ka koowaad english premier league iyo isku aadka lasoo saaray daawadayaasha qiimaha badan waxaa xusid mudan 2 kulan ama loo fixi jarmeela la dhigay waxay ka dhigantahay kulanka Burnley Manchester United dhexmarayo iyo sidoo kale Manchester City Aston Villa kulanka dhexmarayo 7-ka koowaad premier league lama ciyaari doono waxay ka dhigantahay marka 2 Manchester 7-ka ugu horeeya EPL ma ciyaari doonaan iyo 7-ka labaad premier league ayay ka bilaaban doonaan sidaasna waxaa loo sameeyay 2 kooxood inay dabcan ku daaheen tartamada yaro maadaama ay soo gaareen Manchester United semifinaalka tartanka UEFA Europa League halka kooxda Man City ay soo gaareen wareegga sideedaad tartanka UEFA Champions League marka 2 kooxood kooxaha kale EPL 7-ka ka dambeyn doonaan sida rasmiga ah tan shaaca ka qaadeen gudoonka English Premier League sinna dheeraad ay u helaan United iyo City sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan kooxaha Chelsea iyo Wolves ayaa ka qayb qaateen tartamada Europe bishan August waxaa la sii jadwal ku aadan in Isniinta ee Premier League bilaaban doonaan maadaama dabcan uu bilaaban doono sabtiga English Premier League saadarta waxay ka dhigantaa 2 kooxood xilli hore tartamada Europe isaga hareen ee hadii dabcan sida United iyo City oo kale ay soo gaari lahayn quarter finalka ama dabcan semifinaalka tartamada Champions League Europe League waxay heli lahayn dabcan 7-toddobaad oo nasiin dheeraad ah balse sidaas ma aysan dhicin hadaba idan la wadaag jadwalka ugu hore English Premier League hadii aan ku celin 12-ka September waxaa bilaabi doonaan Crystal Palace Southampton Fulham Arsenal Liverpool Leeds United Tottenham Hotspur Everton West Brom Leicester City West Ham United Newcastle United halka sidaan ka dhawaajin 14-ka September isniin iskoor imaan doonaan Brighton iyo Chelsea Sheffield United iyo Wolves sidoo kale tan Burnley United Man City Aston Villa waqtiga la ciyaar doona dib ayaa laga sheegi doonaa marka 7-ka koowaad EPL Manchester United iyo Manchester City qayb ka maha kulamada la ciyaari doona bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan kooxda difaacanaysa English Premier League Liverpool isku aadka qaabka loo sameeyay ma aysan soo dhaweyn kooxda club uu hogaamiyo sababtoo 8 kulan oo u horeysa kooxdan English Premier League ciyaareyso 4 kulan oo kamid waxay la ciyaari doonaan Chelsea Arsenal Everton iyo Manchester City waxay ka dhigantahay marka Liverpool kulamo adag ayaa ku soo foole bilaha dabcan September October November ciyaari doona si kooban marka aan la wadaagno 5 kulan ugu soo horeysa kooxda Liverpool ciyaari doonto kulankeeda ugu hore waxay la ciyaari doonaan Leeds United oo dabcan Anfield soo booqaneyso 12-ka September kulankooda labaad waxay safar u yihiin kooxda Chelsea 19-ka September ayaa dabcan la ciyaari doonaan kulankooda saddexaad waxay soo dhaweyn doonaan kooxda kubadda cagta Arsenal 26-ka September kulankooda afraad waxay safar u yihiin Aston Villa oo ciyaari doona 3-da October halka dabcan kulankooda shanaad ay la ciyaari doonaan kooxda Everton 17-da October ay ciyaari doonaan waxay ka dhigantahay marka kooxda club waqti adag ayay ku bilaaban doonaan nolosha EPL aan sii wadno daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale Premier League laga diiwaangelinaa waxaa qayb ka markii aan filino dabcan in la soo bandhigo waqtiga muhiimka ama waxa loo yaqaan fixture-ka la ciyaari doona festival period-ka xilliga dabcan fasaxyada ee muhiimka ay jiraan waxaan ku bilaabanaa boxing day sida loo yaqaan 26-ka December sanad kasta kulamada la ciyaaro waxay ka dhigantahay maalinta sanadkan dabyaqays 26-ka December 2020 kulamo adag ayaa jiri doona sababtoo boxing day waxaa isku aadan sidii diiwaan gashan Arsenal iyo Chelsea sidoo kale Leicester iyo Manchester United oo score imaan doonaan halka dabcan kooxda Newcastle ay safar u doona Manchester City waa 3 kulan oo adag boxing day la ciyaari doona sidoo kale boxing day Liverpool waxay garoonkooda ku soo dhaweyn doontaa West Brom halka dabcan markii aan filin Everton iyo Sheffield United score imaan doona kulan adag halka dabcan sidoo kale tan Wolves iyo Spurs ay ciyaari doona boxing day waxay ka dhigantahay marka boxing day sanadkan wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad u xiiso badan hadii aan fiirino daawadayaasha qiimaha badan sidoo kale waxaa la xusayaa final day ama maalinka ugu dambeeya English Premier League dabcan kulamada la ciyaari doono waxaa dabcan xusid mudan Liverpool inay soo dhaweyn doonto Crystal Palace halka Manchester City ay qaabili doonto Everton Manchester United waxay u safri doontaa kooxda Wolves waa kulamada ugu adag final day la ciyaari doona daawadayaasha qiimaha badan final day-gan wuxuu ku beegan yahay 1-May ama dabcan ilaa 3-May ay la ciyaari doona sanadka dambe 2021 sidoo kale kooxda Arsenal kulankooda ugu dambeeya waxay garoonkooda ku soo dhaweyn doonaan Brighton markii aan firino kooxda Chelsea kulankooda ugu dambeeya waxay la ciyaari doona sida haatan diiwaan gashan naadiga Aston Villa safar u yihiin waxay ka dhigantahay marka kulamo xiisa badan ay la ciyaari doonaan final day oo xitaa ay ka mid tahay Leicester inay soo dhaweyn doonaan kooxda Tottenham Hotspur waa kulan kale oo adag sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan waxyaabaha kale English Premier League laga diiwaangelinaa hadii aan sii wadno waxaa qayb ka ah goorma la ciyaari doonaa Manchester Derby Manchester Derby markii aan soo qaadano kulankan xiisaha badan daawadayaasha qiimaha badan wuxuu qayb ka yahay kulamada sida weyn loo sugaa sanadkan ciyaarta ugu soo horeysana waxay iska hor imaan doonaa 2 Manchester 12-ka December kulanka koowaad waxaa
waxaa lagu ciyaar doonaa garoonka Old Trafford. Kulanka labaadna waxaa lagu ciyaar doonaa Itixaad taariikhda markay tahay 6 Maarso 2022. Wadaa yaasha qiimaha badan barnaamijkeena waa falanqeyn ama faallo aan eegayna Premier League isku aadkiisa soo bax bal markaan aan fiirino kooxda West Ham United iyo taageerayaashooda macallinkooda David Moyes wadnaha farta ku sababtay todobaad kulan ee ugu horeeya kooxdan waxay ciyaar doontaa Premier League todoba kulan oo adag. Marka David Moyes wuxuu leeyahay sidee ayaan xujadan kaga badbaadi karnaa kulankooda ugu horeeya Newcastle soo dhaweyn doona, kulankooda labaad West Ham waxay safar ay doonaa kooxda Arsenal, kulankooda saddexaad waxay soo dhaweyn doonaa Wolves, kulankooda afraad waxay safar u yihiin Leicester, kulankooda shanaad waxay safar u yihiin Tottenham Hotspur, kulankooda lixaad waxay soo dhaweyn doonaa kooxda Man City, kulankooda toddobaad dabcan waxay safar u yihiin kooxda Liverpool. Marka David Moyes iyo kooxdiisa West Ham United waxay ku bilaaban doonaan waqtigu ugu adag noloshooda taariikhda zamanka EPL ee bilaabashadiis nasiib wacan ayaan leenahay. Markii aan fiirino daawadayaasha qiimaha badan soo kaleeto waxyaabaha muhiimka waxaa qayb ka ah fixture-ka ama jadwalka dhexmari doono Liverpool iyo Manchester City oo ay ka dhigantay Klopp iyo Guardiola inay dagaalami doonaan. Ciyaarta ugu soo horeysa labadan kooxood dhexmari doonto waxaa lagu ciyaar doonaa Anfield, taariikh ahaan waxaa la ciyaar doonaa 7 November ee sanadkan, soo kalena waa kulanka 8-aad ama 7-aadka 8-aad EPL. Lugta labaadna waxay iska hor imaan doonaa 6 Febraayo 2021. Soo kale waxaa jira kulan kale oo Classico oo dabcan lagu tilmaamo kulamada ugu adag taariikhda English Premier League, waa kulamada dhexmara Manchester United iyo Liverpool. Kulanka ugu horeeya labadan kooxood waxay iska hor imaan doonaan 16 Janaayo 2021. Kulanka kalena dabcan waxay iska hor imaan doonaan markii lagu dhowyahay dabyaaqada EPL oo 1 May 2021 iska hor imaan doonaan. Waxaa lagu ciyaar doonaa kulanka ugu dambeeya garoonka Old Trafford, labadan kooxood iska hor imaanayaan, halka kulan kalena sidaan ka dhawaajina garoonka Anfield lagu ciyaar doono. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha markii aan fiirino kulamada London Derby kuwa ugu xiisaha badan, gaar ahaan waxaan soo qaadan karnaa kulanka Chelsea Arsenal dhexmara sidaan ka dhawaajinay Boxing Day iska hor imaan doona 6-aad December, waxaan lagu ciyaar doonaa Stamford Bridge, halka lugta labaadna iska hor imaan doona 12 May waxaan lagu ciyaar doonaa garoonka Emirates. Sidoo kale markii aan fiirino kulanka London Derby gaar ahaan waqooyiga ka dhacay dhexmara Arsenal iyo Spurs, kulanka koowaad waxaa lagu ciyaar doonaa garoonka Emirates oo wuxuu iska hor imaan doonaa sida haatan diiwaanka 15 December, halka kulanka labaad ee wada ciyaar doonaa 13 Maarso waxay ka dhigantay marka Arsenal kulamo xiisa badan ayaa sugaya. Sidoo kale daawadayaasha markii aan soo qaadano kulanka caanka ee dhexmara Manchester United iyo Arsenal, waxay iska hor imaan doonaa kulankooda koowaad 31 October, waxaan lagu ciyaar doonaa garoonka caanka Old Trafford, halka lugta labaadna iska hor imaan doona 30 Janaayo 2021, waxaan lagu ciyaar doonaa dabcan sida diiwaan gashan garoonka Arsenal ku ciyaarto. Markii aan fiirino kulamada kale caanka, waxaa qayb ka ah in Manchester United Chelsea iska hor imaan doona 24 October, kulanka koowaadna waxaa lagu ciyaar doonaa Old Trafford, kulanka labaadna waxay iska hor imaan doona 27 Febraayo 2021, waxaan lagu ciyaar doonaa garoonka caanka ee dabcan ku ciyaarto kooxda Chelsea Stamford Bridge. Soo kale yaan ka tagin kulanka London Derby ee dhexmara Chelsea Spurs, markii aan fiirino lugta koowaad waxay iska hor imaan doona 28 November, waxaa lagu ciyaar doonaa garoonka Chelsea, lugta labaadna waxaa lagu ciyaar doonaa garoonka Spurs oo 3 Febraayo 2021 ee iska hor imaan doona. Wadayaasha qiimaha badan nacyo kala duwan eegayna, bal markaan aan fiirino kooxda Man City iyo 5-teeda kulan ee ugu horeysa, Guardiola wuxuu doonayaa dabcan inaysan dhicin sidii ay ku dhacday xilli ciyaareedka hore kadib markii Liverpool 18 dhibcood English Premier League kaga qaaday. Haddaba aan fiirino 5-ta kulan ee ugu horeysa kooxda Man City ciyaareysa iyo siday isku maareyn doonto kulankeeda ugu horeeya dib u dhaca ku imaaday, sababta waxaana la wadaagnay in toddobaadka ugu horeeya Aston Villa ay la ciyaareen, laakiin City toddobaadka ugu horeeya ma bilaaban doonaan EPL ee toddobaadka labaad ay ku bilaaban doonaan. Safarna waxay u yihiin kooxda Wolves 19 September, ayuu dabcan City ka bilaaban doonaa jadwalkooda. Kulanka labaad waxay ciyaar doonaa 26 September oo Leicester City ayaa dabcan soo dhaweyn doonaa. Kulanka saddexaad waxay safar u yihiin kooxda Leeds United oo ay 3 October la ciyaari doonaan. Kulankooda afraad waxay soo dhaweyn doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal 17 October, kulankooda shanaad waxay la ciyaari doonaa kooxda West Ham United 14 October. 5-tan kulan gudaheeda waxaa macquula kulanka uu baaqday oo bilaabashada EPL ku bilaaban Aston Villa in la dhexgeliyo, saas ula socda marka waxay ka dhigantay Guardiola noloshiisa kulamada EPL 6-da kulan ugu horeyso uu ismaareen, kastoo kulamo qiyaano badan ay ku jiraan sida kulanka Arsenal, Leicester, Wolves ay la ciyaareen. Nasiib wacan leenahay Guardiola. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyinka xiisaha leh EPL ku saabsan waxaa qayb ka ah waxaa jiri jiray weligeedba kulan classic oo Premier League dhexmari jiray oo aad iyo aad loo jeclaan jiray, waa markay iskoor imaadaan Manchester United Leeds United oo muddo dheer rival ahayn ama xifaaltan ka dhexeen jiray. Haddaba Leeds United 16 sano kadib waa Premier League kusoo laabteen kulankooda ugu horeeya Liverpool ee 0-0 Anfield aadi doonaan. Waxaan fiirin doonaa goorma iskoor imaan doona Leeds United iyo Manchester United. Kulankooda ugu horeeya waxay iskoor imaan doonaa 19 December, kooxda Marcelo Bielsa hoggaamiyo Ole Gunnar Solskjaer ayaa la ciyaari doonaan, weliba kulankooda Old Trafford ay booqanayaan. Lugta labaadna waxaa lagu ciyaar doonaa garoonka caanka Ellen Road, waxayna iskoor imaan doonaa 14 April 2021, waa markii la joogo qaybaha dambe EPL. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale xiisaha leh oo falanqaynta EPL ku xindaaban waxaa ka mid ah aan fiirino kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer hoggaamiyo 5-ta kulan ee ugu horeysa EPL ciyaareen iyo qaabka isku maareyn karaan. Ogaada Manchester United kulanka ugu horeeya waxay safar u ahaan lahayn Burnley 12 September, laakiin kulankan dib loo dhigay oo gadaal ayay ka ciyaari doonaan si United nasiinay u hela maadaama semifinaal ay soo gaareen tartanka UEFA Europa League. Haddaba in la wadaagna 5-ta kulan ee ugu horeysa kooxda Manchester United ciyaari doonta, kulankooda ugu horeeya waxay soo dhaweyn doonaa kooxda Crystal Palace 19 September oo soo booqan doonta
doonto Old Trafford. Kulankooda labaad 26-ka September waxay safar u yihiin Brighton. Kulankooda 3-3 October waxay soo dhawayn doonaa kooxda Tottenham Hotspur. Waxay ka dhigantay Jose Mourinho wuxuu soo booqan doonaa garoonka Old Trafford. Sidoo kale 17-da October Manchester United waa kulankooda 4-aad waxay safar u yihiin kooxda Newcastle United. Kulankooda 5-aadna 4-aadka October waxay soo dhawayn doonaa kooxda Chelsea. Balse ogaada 5-tan kulan gudaha United intay ciyaareen waxaa macquul in la dhexgeliyo kulanka koowaad uu baaqday oo dabcan kooxda Burnley safar u aanlay. Daawadayaasha qiimaha badan ogaada kulamada in la wadaagana way jiraan laakiin waqtigooda isbeddel ku dhici kara subject to change maadaama isbeddel u dhici kara markii si rasmi shaaca loo qaado kulamadan dabcan meelaha laga daawan doono TV-da dhanka BT Sport iyo Sky Sport markii loo kala qaybiyo waxaa macquul ah taariikhahan dabcan in la wadaagnay in hal maalin ama laba maalin dib u dhacan ama dabcan la soo hormariyo. Daawadayaasha qiimaha badan bal markaan aan filino kooxda Chelsea iyo Frank Lampard oo gaamiyay sanad koor waxaan ognahay bilaabashada English Premier League si wanaagsan ma aysan ku bilaaban kadib markii kulankiisii kuwaad 4-0 kooxda Manchester United ku garaacay laakiin sanadkan Frank Lampard si fiican ayuu isku maareyn karaa hadii aysan dhibaato kale ku dhicin. Markii laga cabir qaato 5-ta kulan ee ugu horreeya kooxda Chelsea ciyaari doonto kulankooda ugu horreeya 14-ka September waxay safar u yihiin kooxda Brighton. Kulankooda labaad dabcan waxay soo dhawayn doonaa 19-ka September kooxda Liverpool. Kulankooda 3-aad 26-ka September waxay la ciyaari doonaa kooxda West Brom. Kulankooda 4-aad 3-aad October waxay dabcan soo dhawayn doonaa kooxda Crystal Palace. Kulankooda 5-aad 10-ka October waxay la ciyaari doonaa Southampton. Marka Lampard 5-ta kulan ee ugu horreeya Liverpool markii laga reebo waxa macquul 4-ta kulan uu ismaareyn karaa ama uu guuleysan karo. Daawadayaasha qiimaha badan markaan aan filino kooxdu uu hoggaamiyo Michael Arteta Arsenal 12 bilood ka hor markii Premier League bilaabanay waxa macal waa Unai Emery laakiin haatan Arteta wato kooxda niyadda u dhisan sababta waxay qaadan FA Cup-ka xilli ciyaareedkan dabcan qaybiisa dambe si wanaagsan ay ku dhameysteen. Haddaba season-kan cusub 2022-2023 5-ta kulan ee ugu horreeya kooxda Arsenal ciyaaris markii laga cabir qaato 2 kulan adag ay ciyaari doonaan 3-da kulan way ismaareen karaan laakiin Arsenal sida guud waxa leh kulamada ciyaar ama ay ku bilaaban doonaan waa kulamo adag. Markii laga cabir qaato daawadayaasha qiimaha badan kulankooda ugu horreeya Arsenal 12-ka September waxay safar u yihiin kooxda Fulham waa London Derby. Kulankooda labaad markii la fiiriyo 19-ka September waxay soo dhawayn doonaa kooxda West Ham United waa London Derby oo kulan kale oo xiiso badan. 16-ka September kulankooda 3-aad waxay safar u yihiin Anfield oo Liverpool ay la ciyaari doonaan. Kulankooda 4-3-aad October waxay soo dhawayn doonaa kooxda Sheffield United. Kulankooda 5-aad markii la fiiriyo dabcan 17-aad October waxay safar u yihiin Man City. Marka waxaa la dhigi karaa Arteta waxaa horyaal jadwal qiyaano badan oo isugu jira kuwa uu dariska la ciyaari doono iyo kuwa awood badan sida Liverpool iyo Man City halka Sheffield United halisteed ay wadato nasiib wacan ee Alan Michael Arteta. Daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan falanqayntii aan ka sameynay ama faaladii aan ka soo jeedin English Premier League isku aadkii la sameeyay waxyaabaha ugu muhiimsan aan ka soo qaadanay intaas aan ku soo idlinayna fadlan fikirkiina ka dhiibto waxyaabaha aan soo qaadanay. Hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.